mar waxa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya dawladda Hiblaya qaadanaysa war adiga hadaa noo sheegay dalkaaga loo qaadanaya adaa noolay adigu hadaa isdhiibto ama aad dhimato waa sax waa la qaadan dalkaaga dalka dal fiican weey laakiin hadaa soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isaga u dhimanaya markaas dhiibina qabkiina kor u qaada kalsooni lahaada qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadan waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado waa jiraan oo shay adeegsado waa jiraan dadkaas hal meel aan uga soo wareejisano waligood waa jireen wax cusub maaha hal meel aan uga soo wareejisano dalkeena dal kale malihin isagaan leenahay isagaan ku dhalanay isagaana ku dhimanayna qof walba waqtigiisa dhaafayna ma jiro marka niyada khayr u sheega in malaqi karta malaha dacar Soomaaliya dacar waan isku dayay meeqasana isku dayay dadkii naga horeeyo waxba garanayeen oo dadkooda fiicnaa banaanka laga maray oo wadamadii anaga Afrika ugu horeeyo xorriyad qaataana Soomaali lagu ma soo dhaco dabkiina kor u qaada kalsoonida kor u qaada hadii ay jireen madax aad shaki ka qabtaan walaalay shaki hanaga qabina anaga idinka hor dhimanayna anaga diyaar u ah inaan ka hor dhimanno laakiin hanaga harina hanaga bixin dagaalka qaranna macnaheedu waxa weeye waa heybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus qof walba Soomaali ah adduunka laga yaqaan magaciisa meel alla meeshu tagana ee sharaf iyo soo dhaweyn iyo karaamo uu ka helo waxaana lagu gaaraa wadaniyad waxa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa muddadii aan intaas haysanay waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka galeysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ee adduunka ku lahayd waxaana intaasna gaarsiiyay waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo wadaniyad maaha qabiil ma ah maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad wadani aad tahay oo aad ka hadlayso dalka dhan kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos ku dhigo kuma imaanay hadaa qaran tahay laakiin waa ku hawaysan hadaa qabiil tahay maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay naftigoodu hadii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd ma aysan imaadeen laakiin wax ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin intaas aan qarannimada aan haysanay qarannimadeena ay xoog lahayd midnimadeena ay xoog lahayd dadkeena wadaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siino kuwa naga hooseeya kuwa raadinaya inay xorriyadooda helaan oo aan tababarro u sameeyno aan dhaqaale ku siino si ay xorriyadooda u helaan kuwa is haysta oo dagaalada ka dhaxeeyana inaan nabad dhex geenno ciidan dhex geenno heshiisna ka dhex sameeyno intaasna waxaan ku helnaa waxa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka meeshaas way meesha u socono marka